odayaasha mid ka mid ah beelaha dega gobollada afdheer iyo shabeelle ee deegaanka soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada jigjiga ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida ka jirta deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in beeshoodu ay qabto cabashooyin balse ay u marayaan gudbinta cabashadooda hab nabadeed. Aniga magacaygu waa Uwaas Bashiir Xaaji Cabdi. Shirkan waxa uu daaran yahay waa shir saxaafadeed, waxa uu ku saabsan yahay baaq aan u soo jeedinayno sistamka dhisan ee Soomaalida, ururada Soomaalida, dadweynaha Soomaalida ee dhammaanteed ku nool gobolkan Itoobiya, deegaanka Itoobiya. Waxaad ogtihiin waqtigan xaadirka waxaan ku jiraa waqti xasaasi ah oo dalku ammaankiisa iyo wax walba dhan ay hawlo badan jiraan, la gelayo xilli doorasho. Sistamka maanta marka aan u socono qaabka loo tartamayo iyo qaraarka beesho ay leedahay doonayna inaan halkan ka cadayno insha Allah. Waxaan rabnaa marka dad waqti aan soo marnay aan laba isku iman karto hadli karta aanay jirin, wax xisbi kale ka jeedin jira aan jirin, boqor jaair ah oo lamid ah Xajaaj bin Yuusuf ka sii liita dalkan soo maray. Dadku waxay hadda dareemeen nabad iyo inay biyaha ilmahooda la cabaan saddexdan sano ee sistamkii dumay. Saddexdan sano sistamka hoggaaminaya, haddii dadka aqlibada leh ay jirto cid uu ku xaqiray, waa dadkaasi annaga aan ka soo jeedna weeye. Marka wabiga laga gudda gudda fulin bay lahaayeen, mudnaayeen, iyadoo cadaadis jira uu jiray golo dhexe. Wixii ka sarreeya ee gudda fulin iyo kaabaneed ah dalkan waa laga diiday, laakiin cabasho yaa noo furnayd. Dad lala hadli karaa jooga, waanu la hadalay kaabaneedka waxuu noo soo noqday. Laakiin halkii guddiga fulinta iyo xisbigii iyo horumarkii laftiisii bilow baa jira. Alxamdulilah, ilaah wuxuu ihi in shakartum la aziidannakum, wadooyin baa jira aan shalay nala ogolayn. Midda aan ka hadlayna annaga marka xisbiga hebel baa wixii aan rabno dhan noo qabtay, kaa hebel baan la culaysanahay ma aha. Ee waxaan ka hadlayna walaalayaal waxa weeye Oxford marka aan fiirino degmadan aan hadda joognay caasimada deegaanka looga tiriyo waa la ololiyey, way gubatay, dadku way qaxeen. Maanta laakiin maxaan haysanaa? Itoobiya oo dhan oo iyada aan maanta ammaanka ugu sarreeya annagu nahay baan haysanaa. Ururo soo galay oo nabadgelyo ku yimid baa jira, kuwo shalay aan ismuuji jirin oo maanta xafiisahooda shaqeyn baa jira, xuquuqdooda ma heleen xisbiga iyo xukuumadda talahaya, may cadaadiyeen ma cadaadinin, ayagay u taalaa ka wada hadlaya. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Bunow Cabdi. Waxaan doonaynaa waqtigan xaadirka nabadgelyada deegaanka in la ilaaliyo, nabadgelyada deegaanku sida ay u socoto inay sare uga sii kacdo. Waxaan ka horjeednaa cidda nabadgelyada deegaanka khalkhalka ku ah, ee arbushaysa, ee shalayto magaalo madaxda hal saac gudaheed ku gubatay, haddana doonaysa maanta inay gubashadii ku celiso. Waxaan soo dhaweynaynaa axsaabta faraha badan ee doorashada ka qaybgalaysa, ee sida nabadda uga qaybgalaysa, yaan soo dhaweynaynaa. Magacaygu waa Faarax Jaamac Yuusuf. Faarax baa laygu naanaysaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay deegaanku nabadgelyo inuu deeq karaa, horumarkiisa inuu deeq karaa. Aan wada dhisanno, aan wada ilaashanno. Anagu gobolka afdheer haddaan degannahay, Soomaali fara badan baa degan. Magaceedaan ku hadlaynaa, nabadgelyo ku wada baaqayaan, horumar bay ku wada baaqayaan. Intaan baahi qabno dhan bay qabaan, wax aan tabayno dhan bay tabayaan. Laakiin diyaar uma aha in deegaanka dibdhac lagu sameeyo oo khalkhal la geliyo oo la arbusho oo jihada laga fakiyo oo ummad ishaysata laga dhigo oo warre iska soo horjeeda iyo hardan u dhaco. Diyaar uma aha dhammaan dadka aan ka hadlaynay gobolka afdheer oo dhan. Tan aan ka hadlaynay ee jijigeen maanta ku soconaya baa kamid ah dadka reer jijigey. Anagu wax ka meedaysanay waxa la wixii nidaam darro keenaya ama nabadgelyo wax u dhimaya ama wadadan aan ku socono mugdi naga gelinaya inaan iska wada qabano diyaar baad waana. Ugu dambeyntii waxa ay xisbiyada tartamaya ugu baaqeen inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalqal siyaasadeed, isla markaasna la ilaaliyo xasiloonida iyo amniga deegaanka. Waxa baaqa beeshu uu yahay waxa weeyaan si nabad ah in lagu tartamo. Waxaan diyaar u nahay oon xukuumadda ugu baaqaynaa in muxuu ahaa waxyaalaha dhaliilahan tirsanayno aan kala xisaabtanno. Muxuu ahaa Soomaalida, muxuu ahaa Itoobiyana inaan muxuu ahaa la noolaano nabadgelyo aan kula noolaano, say saaxiibaday ay u sheegeen iga horreeyay. Marka intaasaan anu Bashiir ahaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.